wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliland mudane Axmed Xaaji Cali Cadami oo telefishanka caalamiga Star wareysi khaasa ku siinayay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaala oo diriri ku dhex martay deegaanka Ceelaf Weyn ee Soomaaliland. Waxaan wasiirku beelahaasi walaalaha u soo jeediyay in laga tago dagaalka oo dhinaca nabadda loo dhaqaaqo. Wasiirka oo si toos ah beelahaasi diriirtu dhex martay ee walaalaha la hadlaya waxa uu yidhi, ayuu si wanaagsan baa dowladda iyo shacabba waa la isugu tagay iyadu oo meel fiican joogta. Baa waxaan hadda wax ka saarayna malaha abaartii baa raagtay. Abaartii markay raagtay xayiraanimadu waa sii kordhaa. Marka saxamadaa sare yara qabata waxaan rajaynaynaa iyada nafteeda in hoos loo dhigo oo roobkii roob la'aanta roob baa ka dambaynaya. Shaqo kastaad aragto adduunka dhacda wanaag baa ka dambeeya. Wanaaggaas iyo raxmadda Ilaahay baynu sugaynaa. Laakiin waqti maanta waa la yaabay. Wax la leeyahay dadku marka ay raxmaad helaan oo gugudooyaba la ysku yaayaaci jiray. Waxa la leeyahay baashan abaarta ka abuurmaysa waa maxay diba loogu noqdo? Reeru waada waa walaalahay waa degaankeygii waa si gaara baan uga daqmanaynaa. Iyagana si gaara baan baqa gooni oo goo khaas u diraya. Aan isla sugno wixii hadhay oo qabyo ka ahaa. Aan isla sugno marka raxmadda Ilaahay daado. Wasiir Axmed Xaaji Cali Cadami hadalkiisa uu sii watay waxaanu intaasi raaciyay. Nabaddu waata bani aadamku ku nool yahay, waata dowladuhu ku dhismaan, waata ay ku tanaadeen ummadaha iyo caalamka nabadgelyada jeceli. Marka nabadgelyadu wax ka qaalisani ma jiro adduun, waa la heli karaa, dhaqaale waa kordhi karaa, waxa oo dhan. Laakiin asalka dhabi adduunka maanta waxa cidhiidhi ku jira oo cumla sacba wax la yidhaah hard currency ah waa nabadda. Intii aan ka haysanana waa Ilaahay maadi Ilaah baa loogu shukri naqaa. Dadkuna waa dadaalay waqtiyadii electionka iyo doorashooyinka iyo baa soo dhow. Waqtiyadaas xamaasadda xoogaa sare u kacda waa la yaqaanaa. Waxaan dadweynaha ummadda reer Soomaaliland meelay joogaan kuwooda dhibanaan oo haddii allaba koray magaalada iyo ka fog muuqaalkeedaba iyo kuwa kale oo magaalooyinka joogaba waxaan leenahay aan ilaashanno raasmaalka ugu weyn oo kulligeen inoo qaybsami karaa oo ina wada gaadhi karaa oo aan ku liibaani karaa waa nabadda oo aynu gacanada ku haynu sida aynoo walba ugu hayn. Geesta kale wasiirka oo aan isku dayay inaan wax ka weydiiyo arrinta muddooyinkii u dambeeyey dalka ka taagnayd ee la xidhiidha saldhigga milatari ee dowladda Imaaraadka Carabtu doonayso inay ka samaysato magaalada Berbera ayaa sheegay inaan wakhtigani arrintaasi ka hadlaynin. Baatiri Koosaar Maxamuud, telefishanka caalamiga Star, Hargeysa.